madaxweyne farmaajo oo salaadii jimca ee maanta ku tukaday masjidka shuhadada ee madaxtooyada ayaa salaadii kadib khudbad uu ka jeediyey masjidka waxa uu ku baaqay in si shuruud la'aana loo joojiyo dagaalada ka socda deegaanka Tukaraq, isagoo wax laga xumaada ku tilmaamay in xilligan oo ah bil Ramadaan la daasho dhiig dad muslimiina oo waxba galabsan. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in aanay dowladdu waxba kala harin deminta colaadaas. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dadka Soomaaliyeed ee dhiigga ku daadinaya bilaa macnada ee magaalada Tukaraq oo ay dad badan ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay xabad joojin ha la sameeyo, dhibka ha la joojiyo, dhiigga ha la joojiyo. Waa bil Ramadaan, Allah ha loo noqdo. Dadka dhimanaya, wiilasha dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa madaxda meesha joogta inay ka geysato bishaan Ramadaanka ah wanaag in laga shaqeeyo. Annagu ka dowlad ahaan wax alla wixii karaankeena ah waa sameynay, waa isku daynay Alla hortiisa inaan baajinno dhiiggaas, wax badanna waa ka shaqeynay si aada oo aan la malayn karin yaan arintaasi aan damacnay inaan uga hortagno. Waxa kaliya noo haray waxa weeye waa wax ay awoodna reebtay oo dowlad laga rabay oo ahayd inaan ciidan kala dhex geenno meel walba oo dad Soomaaliyeed ku dagaalayaan, aan kala geenno ciidan oo aan ku dhex galno si nabada meel kasta ay dadku ku dagaalayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u mahad celiyay dhammaanba shacabkii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee doorka fiican ku lahaa caawinaadda dadka ay duufaanada roobabka waatu ku dhufteen deegaanada Awdal iyo gobolka Bari, isagoo dhinaca kalena mahadcelin u jeediyey dowladihii gacanta ka geystay in ay caawiyaan dadka ay dhibaatooyinkaas gaareen iyo weliba kuwa ay saameeyeen fatahaadda wabiyada waa Jubba iyo Shabeelle. Madaxweynaha ayaa ka hadlay falalka kooxaha nabadiidka ay ku bartilmaameysanayaan shacabka aan waxba galabsan oo uu xusay in looga adkaan karo isku duubni iyo shacabka oo la shaqeeya laamaha ammaanka. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu muujiyey in uu qabo rajo in kooxahan dhowaan laga adkaan doono. Qolooyinka nabadiidka ahna waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan mar walba xasuusiyo dadkan sheeganaya Islaamka oo u soo baxay inay ummadda Islaamka ah dhibaateeyaan inaan ka hortagno si jamac ah oo guud ahaana looga hortago oo aan lagu hadlayn kaliya askari, aan lagu hadlaynin maxaan ku raahdaa dowladda, aan lagu hadlaynin maxaa yeelay meesha ay ku jiraan waa naqaanaa, meesha ay ku dhuuntaan waa naqaanaa, meeshaas ay joogaan dad baa jooga. Dadkaas haddii la shaqeeyaan amniga oo ay soo sheegaan waxa xaqiiqa ah, dhibkooda inuu yaraanayo. Askarigu geed walba ma taagnaan karo, guri walba ma taagnaan karo. Waxaa amniga haya, amniga waxaa haya shacabka haya. Qof kasta oo Soomaali ah mas-uuliyad ayaa ka saaran inuu la shaqeeyo amniga, inuu la shaqeeyo dowladda, si dowladdaasi ay u shaqeyso, ay xoog u yeelato oo ay u hana qaado. Waxaa laga rabaa qof walbaba inuu mas-uuliyadiisa qaato. Insha Allah waa guuleysanaynaa. Waxaa ii muuqda iftiin wanaagsan, waxaa ii muuqata inshaaro wanaagsan. Haddii sida hadda ay wax ku socdaan aan ku wadno oo dadku u midoobo oo gacmaha la isqabsado oo qofkii khaldan la yiraahdo bal u kaadi